nimankii shalay hubkii qaranka macnihii boobay intay meel fadhiisteen galmudug u raray maantana geneva inay yimaadaan oy dhahaan soomaaliyaan matalaynaa aan u qaaraamaynaa abaarta dadka haysa wax la ogolaan kara ma tahay soomaaliye soomaali ma waanay ka koobnayn maa iyo maxaa ma waanay soomaali ka koobnayn dir daarood digil mirifle hawiye iyo beesha shanaad war soomaali sidaasi ma ahayn miya misana maanaha waalan mise cadan baa layga heesaya islaam allow ma saxanahay mise waa qaldanaa haddii 4.5 lagu heshiiyey macnihii in 4 ilmo adeerro ah madaxtooyada intay iska soo taataataan geneva ay soo aadaan abaarna macnihi dadkan gargaaraynaa ay dhahaan isla iyagiina ah kuwii dadka dhacaayay dadka kufsanaayay beerihii gobolka shabeella hoose biyaha dadka iibinaayay gabdhaha kufsanaayay guryaha gubaayay oo haddana shabaab ah argagixisada abuuray oo bayrasiga burcadbadeedka abuuray maraakiibta caalamkana kuwa qabsanaya isla iyagu ay yihiin ma kuwaasaa loo dhiibi karaa marka masiirkii soomaaliyeed iyo gargaar loo dhiibaa xaggay geynayaan qodobka isaga ah waxaan rabaa inaan ka gudbo waxaan ku xigsan doonaa shabaab iyo xawaadle iyo qabiilka la yidha makane fooday isdareen rasaastii maanta bilaabatay ilaa iyo hadda way socota shabaab waxay soo weerareen oy ka soo galeen buulo burde iyo jalalaqsi inta u dhaxaysa tuulo webi laga soo gudbo oo jicibow la yidhaahda jicibow oo nimankan makanaha ay joogaan makanuuna dagaal bay ku baaqeen ayay soo weerareen waxay isdheen nimankan dhammeeya shabaabku aad bay u badnaayeen haddii lagama cararino rasaasta afkaa laysu geliyey markaasaa nimankii xawaadle gaar ahaan yeber madaxweyne afarta samatal iska mid ah halgan ilaa iyo buulo barday degaane iyagana intay soo gurmadeen ayaa nimankii shabaabka ahaa waxay sameeyeen makanihii markii shabaabka doonta ay kasoo gudbeen intay u dabamareen bay doontii ay kasoo gudbeen ay ka kaxeeyeen meesha meeshana doon keliya lagu soo geli karaa lagana gudbi karaa jicibow dhexdaa la gashaday marka shabaab sidii dhag loo lahaa dhag loo lahaa dhag loo lahaa shabaab meydkoodu cadad wuu dhaafay war kaamarada maa kuu soo qabataan shabaab meydkooda cadad wuu dhaafay qabiilaadka kale ilaa hadda ma soo gurman dagaalkana ma soo gelin laakiin nimanka xawaadlaha la leeyahay siiba yeber madaxweyne iyo nimanka makanaha la leeyahay ayaa jilbaha u dhigay dhexdayna gashadeen waxba lagama reebin xabadda maantao dhan way socotay laakiin idaacadaha maxay usoo tabin waayeen waa isweydiinaya gudaha ee alcadaala oo shabaab ah soo ma dhihin shabaab hadday wax dileen hadday wax qarxiyaan lama sheegi karo waayahay qodobkaasi waan isla fahmnay walaaliyaal qodobka ugu dambeeya wasaaradda gaashandhigga soomaaliya maantay saacadda markay ahayd geeska afrika 10:30 barqadii waxaa lagu xiray sarkaal lagu magacaabo nuuruddiin macalin xuseen oo u dhashay mailand isla markaana darajadiisu ay tahay inta aan ogahay kabtan ahna taliyaha ururka 84aad ee guutada 14 Oktoobar ka howlgasha jannaale shabeellada hoose ee mailand war sarkaalkaasi maxaa lagu xiray inaan ogaano waay waay 4 bilood ee ugu dambeeyey ciidamada qaranka ee soomaaliya federaalka waxaa la bilaabay in 5-4 cashaba qolo la nasiyo qolyaha furinta ku jira intoo lasoo qaado kuliyadda jaalisiyaad ee ku taalla warshadaha macnihii in la geeyo tababaraa laydii furaa la yidhaahdo booskooda kuwo kale la geeyo haddana markii 4-5 casho ay nastaan tababarka la siiyo in la qaado bartooda lagu celiyo 4 bilood ee lasoo dhaafay sirta militariyan kuu sheega inaadan ogeynaa laga yaabaa saasaa lagu waday ciidamada marka nuuruddiin ururkiisii ayaa la gaaray oo jannaa la fadhiya 84aad waxaa la yidhi adigii ururkaaga soo baxa kuliyadda jaalisiyaad imaada way soo baxeen guutada 14 Oktoobar oo taliya uu ka yahay corneil warsame u dhashay ogaadeen waa guutada ugu ururka badan marka loo fiiriyo macnihii shabeelladoose inta degan marka saa awgeed
markii kuliyada jaalasiyaad uu imaanayay intuusan imaan ka hor ayaa ururka waxaa loo qorsheeyey in shan sanduuq iyo bar rasaas ah la siiyo ururkaasi loogu dhiibo taliyahooda. ururkii marka intuusan imaanin, macnihii rasaastii intaan loo geynin jannaale oy taallo xaruntii, ayaa ururkii lasoo waday iyo taliyahooda waxaa la keenay kuliyadda jaalasiyaad. markii meeshaasi la keenay waxaa lagu yidhi, Nuuruddiinow, rasaastii aan ku dhibnay aawahe, waxna looma dhiibin hadda ogow yaa. rasaasta waxaa la qorsheeyey shan sanduuq iyo bar in loo dhiibo jannaala la geeyo, laakiin inta aan la qaadina loo yeeray isagii ururkiisi waxba looma dhiibin. aniga rasaas layima dhiibin waa waxba layima dhiibin oo waa tan hadda aan imaanay. wasaaradda gaashaandhigga imow baa la yidhi maanta, saaxiib, shan sanduuq iyo rasaasaa cuntay, xarig baa tahay. amarkana waxaa dhiibay taliya ku-xigeenka ciidamada lugta federaalka soomaaliyeed jeneraal Biixi, ninka ku xiga oo habargidir u dhashay oo la yiraahdo Xuseen Xoosh. ninkan marka xaggee laga soo galay inaan ogaano waay, marka ciidamada inay ogaadaan, shacabka inay ogaadaan dal iyo dibad. ninkan waxaa laga soo galay, sheekadiisu way fogtahay, horta waa la dulminayaa. abaanduulaha guutada 14 Oktoobar nimay dhahaan Cabdi Cali Raage oo hadda Corneil u dalacay oo u dhashay Saleebaan, reer cadaada ah, raggii biyaha shabeellada hoose dadka ka iibin jirayna kamidka ah, ayaa qorshahan ka soo shaqeeyey oo soo karkariyey si ninkan meesha looga saaro. wuxuu u adeegsaday nin, ninkan hadda la xiray meesha u magacaabay oo xawaadla ah, taliyaha saadka oo Nuuruddiinkan u magacaabay, ururka u magacaabay, ayaa loo soo maray, lala kaashaday. waayihii u dambeeyeyna waxaa abaanduulka Cabdi Cali Raage ururkaasi uu u magacowday taliyaha howlgelinta si ninkan meesha looga saaro, nin qaraabadiisa loo dhiibo. taliyaha howlgelintana waa nin qaraabala ah Cabdi Cali Raage oo habargidir ah. taliya ku-xigeenka ciidamada lugtana waa habargidir, ninkan amarka ku dhiibay in la xiro. ninkan marka waa la shirqoolay. laakiin one good turn deserves another, u lahaa ingiriisiga, saxan ku gud. macnihii adiga waxaa geysatid uu kuu imaanaya. Nuuruddiin isagana muxuu sameeyey marka? haddaan ku sheegaa, isagana dulmiga uu sameeyey. Nuuruddiinkan asal ahaan meesha waxaa keentay Xaniife Maxamed Ibraahim xaabsade oo habargidir ma arkaysa iyo abgaal hoosta kaga jirta, isku qabiil waaye, wasiiraddii haweenka federaalka Soomaaliyeed, nin wanaagsan oo isaga ku qabiil ah oo la yiraahdo Corneil Maxamed Nuur ayaa ururkaasi haystay. isagaa looga buriyey, Xaniifa uga burisay, ninkan saasaa lagu geeyey. Corneil Maxamed Nuur hadda sidii dabloo u shaqeeyaa, nin daacad ah, qaranka u shaqeynayuu ahaa. Mailan marka laga yimaado qaraabay ahaayeen, ninkaasaa booska looga saaray, loo eriyey. markii loo eriyey ninkaana meesha loo dhiibay. ninkan meesha markii loo dhiibay saadka waxaa joogay inta ninka xawaadlaha uusan imaanin, nin ilmo adeere ay yihiin oo isku qabiil ay yihiin ayaa meeshaasi joogay, taliyaha saadka ahaa, isagaa buriyey. wuxuuna la kaashaday nimay dhahaan Caynte, Cayntahaasi hadda wuu dhintay oo cayr ah, oo madax looga dhigay guddiga sixidda iyo dabagalada ciidamada iyo saraakiisha qaybaha kala duwan ee Soomaaliya. laakiin ninkaasi kaliya qaybta lixdamaad fadhigeedu yahay Mailand Baydhabo, kaliya saraakiishii dibleyaal ka dhigay raxaweyn, wixii sarkaal la arkay 2016-kii laga soo bilaabo ilaa uu ka dhinto, dibleyaal ka wada dhigay. qaybta 12-aad in la dalacsiiyo mooyaane aan loo dirin, waxba laga bedelin. qaybta 7-aad Hirshabeelle ka howlgasha, waxba aan laga bedelin. qaybta 43-aad ee ka howlgasha jubbooyinka Mailand, waxba aan laga bedelin.
qaybta 12 abril ee damaanaya fadhiga xubnaha laga bedelin kaliya qaybta xidmad ee bay iyo shabeeladoosi boqol fadhigoodu yahay kaliya saraakiisii raxweyn ee arareed ahaa kulli gaashan la saray iyagoo ah dabliyaal uu ka dhigay kaas ayaa uu la kaashaday ninkii walaalkiisa ahaa meesha joogay oo sarkaalka ahaa caynte ayaa ka tirtiray darajadii dablu ka dhigay hadda wuxuu joogaa isagoo oo darajadiisi gacanta ku haysa dekreetada laakiin dablanimo ku shaqaynaya horta ninkan Nuruddin ah sidaasuu sameeyey markii ninka macnihii wanaagsan ee Soomaaliga ah weliba isku qabiilka ay ahaayeen meesha uu ka saarayna Maxamed Nuur marka laga yimaado wuxuu ku bedeshay nin xawaadla ah ayuu ku bedelay sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka ciidamadii kaga joogay ururka 84 ee guutada 14 Oktoobar noo ka soo kaxaystay hawiya waxay dhayn ka soo kaxayso gudoomiyaha baarlamaanka ha si ilaala la'aan uu noqdo waxay doonayeen inay si fudud ay ku dilaan uu soo kaxaystay xarunta baarlamaanka soo baxuu yiri wuxuu keensaday meeshiisi marka isku soo wada duud horta ninkan la leeyahay Nuruddin isagana macnihii gabood falkaas uu u geystay walaalihiisi gabood falkaasi iyo shirqooladaasi hadduu ku sameeyey oo macnihii briiskooda uu cara ku shubay walaalihiisi isagana midaana qabsatay ani marka ma ku faraxsani in ninkan macnihii gaashan dhig hadduu ku xiray gardarro iyo dulmiyo ku xiray laakiin xaqa in la sheego waay ninkan waa la dulmiyey laakiin isagana waxbuu dulmiyey intaasi ma ku dhacay mise kuma dhicin Nuruddin shan sanduuq kii uu geystay xawaadlaha oo ninka walaalkii meesha uga eriyey unbaa hadda in la xiro ka shaqeeyey oo saadka u dhiibtay isagayaa yidhi iyadoo rasaasba aan loo dhiibin haa waana loo dhiibay taliyaha cunay rasaastana kuliyadda jalasiyad iyo gaashaan dhigga xataa lagama soo qaadin ma u jeedaa macnihii sagaal dhabana la geliyey taliyihii ciidamada ku xigeenka ciidamada lugta habargidir iyo waxaa u tashaday abaanduulkii oo shabeeladoosa biyaha ka iibin jiray cabdi cali raage oo hadda guutada 14 Oktoobar abaanduul looga dhigay iyo waxaa isu kaashaday ninkii meesha walaalkii uga eriyey iyo macnihii kuwii kale ee meesha isla wareegayay unbaa isugu tegey haa wuu qaatay annagaa siinay shan sanduuq iyo bar haa kii saadka la weydiiyey haa isagaa cunay isagaa waa u dhiibay aniga janaala macnihii markaan kasoo tagay waxba waa la keeni doonaa ay dhahdeen haddana waa noo yeerteen waxba iima dhiibine maay adeer waad cuntay waa gadhay adiga marka intaasaa cusub walaalayaal waa idin salaamaynaa ma arkayse anagu tala durugtay baan ka degnay xaaladda markay meeshaasi marayso waxa weeye dulmiga natiijadaasuu leeyahay mar walba dulmi soomaalidu waxaan u sheegaa dulmi iska ilaaliya adiga walaalkaa dulmininno adiga walaalkaa dulminin bani aadamka ha dulminin wallaahi dulmi haddaad samaysid yaa haddii walaalka aad u eexatid xataa godkaagu kugu soo galaya one day marka sidaa awgeed sarkaalkaasi maylan u dhashay dulmiyo hadda ku xiran yahay Nuruddin macalin xuseen oo xaniife maxamed ibraahim xaabsade korneel maxamed nuur oo ilmaadeereyiin ay uga burisay meesha iyo sarkaal kale oo walaalkiisa meesha macnihii uu u eriyey darajada looga qaaday hadda maanta uu dulman yahay dulmigaasi sharci ma ahan dowladnimo ma ahan ninkaasi booska in laga qaataa la rabaa nin habar gidira meesha la geysto waan ka gadoodaynaa waan diidanahay isagana dulmiga uu geystay toobad keen baan leenahay dad baa briiskooda cara ku shubtay adigana maanta dulmiga wuu ku haystaa marka saa awgeed ilaahay dhammaanteen aan u toobad keenno dulmigana aan iska dayno tala durugtay.